subax wanaagsan ku soo dhawaada saaxiibyal warbixinadii ugu dambeeyay arimaha caalamka iyo guud ahaan dhacdooyinka waqtigan macluumaadka qaybtan aad ku daawadoontaan waxa qaybka dawladda Iran waxay la soo baxday hubkii ugu waaweynaa ee caalamiga ay waliba hubka casriga ah Iraniintu waxay u muuqdaan hadda inay u caabooyeen dagaal adag oo ay la galaan Israa'il macluumaadkii ugu dambeeyay aneegana Israa'il mar kale dalabaad ayay miiska soo saartay wada hadal ayaan diyaar u nahay in aan wada hadal la galno حماس يليهن قد بدا اي كزو دبعين اي وليبا سودا كل ولا هذا الذي قاهرا اي حالكي حكو دنبيين اي انسو كوبي دونا سدا حدا موقتا مرايكان كاكيليا يوكون اغضو هرقل كيسا دين عباد عاس بدي دولده حلوفة الله مرايكان كايا اسكد دي دي مراكيب تودا دقال كاينو سو ديران واما حي واحا اسبدلين maxa sakeenayn dawladaha xulufada la amreekanka inay iska diidan maraakiibtooda dagaalka inay u soo diraan badda cas kooxda xoutiyiinta Yemen oo markana u muuqata awoodida badda cas inay tamilan la qarin kirin marka la eega go'aanka ay qaateen ee badda cas ay kaga mamnuuceen maraakiibta Israa'il ku wajahan dhinaca ganacsiga macluumaadkii ugu dambeeyay arimahan ayaa eegayna xilli dhinaca kale dawladaha Saudiiga iyo Imaaraadka Carabta ay si cad u sheegeen in wax maraakiib dagaal aysan u soo direynin badda cas macluumaadka kale qaybahan waxaan eegi doonaa Israa'il markan waxay qirineysaa qasaaro weyn inuu ka soo gaaray howlgalka dhinaca military ee ka soconaya magaalada Gaza gudaha Israa'il waxa laga dareemayaa ciidamadii laga soo saaray furimaha dagaalka oo ka sheekeynaya waxyaabaha Gaza kula qabsaday sidoo kale waxaan eegaynaa waxyaabaha xalay ka dhacay magaalada Gaza duqeymaha Gaza ka soconaya boqolaal reer Turkiya ana safaf ay ugu jiraan maxkamad ku taala Ankara si ay dacwad kaga gudbiyaan wariye Turki ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan markaa uu ka hadlay xaaladda adag ee qasa ka jirta asagoo markaa aadan u jeediyay Israa'il oo uu sheegay in la jeego xilliga la ciqaabi lahaa lagu la xisaabtami lahaa dambiyada ka dhacay magaalada Gaza halkii ay ku dambeeyeen wada hadaladii ka soconayay magaalada Qaahira qof walba wuxuu isweydiinaya wada hadaladii Israa'il iyo Falastiin ee Qaahira iyo halkii ay ku dambeeyeen ayaan soo koobi doonaa macluumaadkan iyo kuwa kale ayaan noo raaci doonaa oo sheeko la yaab leh ayaa hadda laga soo tabinayaa magaalada Tel Aviv askari asagoo hurdaya ku qarwaya inuu dagaalamayo Gaza ayaa rasaas ku furay qaar ka mid ah saaxiibadiisa oo guutada ay isla jiifeen waqtigaas waxaaba Tel Aviv ka dhacay sheekooyinka cajiibka laga qoriyo soo dhawaada markale nagu soo biiro qayb ka noqo saaxiibadeena Facebook YouTube kana ayaa sidoo kale naga daawanaysan maxaan ka ognaa wada hadaladii ka soconaya magaalada Qaahira una dhaxay Israa'il iyo waliba Falastiin halkee wax marayaan maxaa soo kordhay aan ku soo koobo markan Israa'il ayaa qaaday talaabadii ugu dambeysay ee ku doonaysa in mar kale xabad joojin ay ka sameeyso Gaza si ay u helaan waqti ay ku nastaan askarteeda ku daasha xabada iska cabinta xoogan ay kala kulmeen Hamas ayaa sababtay in askarta Israa'il ay noqdaan kuwa mantalahaan ee jirahaan ba hadda u daaleen si ay u nastaan Israa'il hadda waxay qaadaysaa talaabooyin waaweyn iyo waliba dabacsanaan ay ka sameeyaan qodobadii adadka ee Hamas miiska ay la timid sitaasi loo xaqiijiyay Israa'il waxay mar labaad hadda heshiis ka codsanaysaa qadar inay dhaxdhaxadiso maadaama wadahadaladii Qaahira ka soconayay inay fashilmeen wadahadaladii Qaahira ka soconaya ayaa fashilmeen waana lagu kala tagay laakiin hadda marka la xukuumada dooxa ayaa qorsheyn doonta wadahadal kale miiska la isugu yimaada wadahadalada ayaa ka dhici doona magaalada Dooxa todobaadka soo socda waxaana halkaas ka fool ka fool isku arki doona Israa'il iyo hoggaamiyasha Hamas ka socda markan Israa'il waxay adeegsanaysaa laba xeeladood xeelada waxay tahay Israa'il waxay adeegsanaysaa Mareykanka Mareykankan wuxuu qadar ku ka dhaadhiciyay in heshiis cusub la gala oo wada hadalada Dooxa ay ka bilaabaan heshiiskan Israa'il ayaa soo gudbisay Israa'il heshiiskan waxay u gudbisay Mareykanka Mareykankan heshiiskan wuxuu la wadaagay qadar waxay rabtay in heshiiskaas miiska ay keento markay yimaadaan hoggaamiyasha iska cabinta Falastiin iyo Hamas sida Al Jazeera oo hadduu ka soo xiginay janaalka 12 waa maxay heshiiska ay soo gudbisay Israa'il ee Mareykanka loo gudbiyay Mareykankan heshiiskan uu la wadaago xukuumadda Dooxa heshiiskan wuxuu dhigayaa in Israa'il ciidankeeda ay kala baxdo meelaha dadka ay ku badan yihiin magaalada Gaza si gargaar dheeraad ah loo gaarsiiyo waa qodobka koowaad maahan in ciidanka Israa'il dhan ay ka wada baxeen magaalada laakiin heshiiskan wuxuu dhigayaa in qayb ka mid ah ay ka bixi doonaan magaalada Gaza qodobka labaad ee Israa'il ay soo gudbisay heshiiskeeda waxa qayb ka ah Hamas wuxuu sii deeyay doonta haweenka Israa'il u dhashay ee hadda la heesiyaasha ah ee ku jira gacanta si la mid ah meedadka ciidamada Israa'il ee gacanta Hamas ku jira ayaa Hamas sii deyn doonta oo dhamaanba dhinaca Israa'il ayaa loo wareejin doonaa waa labada qodob ee ugu muhiimsan ee Israa'il hadda u gudbisay ee Mareykanka
وإن كو حماس يسيد يان هوينك إسرائيل إيدتك ميدتك آي قعانتك وهايان يان صدك الإسرائيل أين قزاي كسر من دون تأني كفقاتو ميلاح دتك الشعب كي جوغان وان لدقين سيقرقار لو غارسيان حدا تاني وحايتاي لبدا قضب أي سوقت بين إسرائيل وحاس الجباب لغسوقيا حماس وان أقبلني وإمان دونا ودا حضلنا إيوان ديني صدا هو تلفشنك على الجزيرة ووقت تيغان عدي لها لين أتبين يبا دقل إحنا دا حماس إيا لوقت بيعوسيقا إسرائيل أي سوقت بسيء ودا حضلنا آم جباب تودا ولي لمهيرين حماس مانا كحضل حماس إيا صلافيليا إني أقبلان أما إني ديدان لكن دولة دا قدر وقت بدن يجريني ساحدة دوحا يا لفيليا وحي كدن بيا سغالي لباتنكا إن لسو وطقو مغالا دا دوحا عاصمة دا قدر هو قاميال ككل صدا إزرائيل يسلمي دا حماس ورحض الله يان هالكا سيكب اللابان دونا إزرائيل وحا موقتا إن بسال دبع سنان حوغان أي كان موقتا يا حبادة نغجوجيا يا دقالك نغجوجيا أي تكتا غنتا إزرائيل وحا نغل لهاي ورحض الله لكن إزرائيلين توهي ديدين إني كبحان مقالة ذا قزاودان وربحينا ذا نكالي ينوقود بينا مركان مرايكان كا سادة حدا موقتا كيليا يوكو نغضو هولقال كا لنا عباد دعاس كوحد حوتيين تي يمنا وحيو موقتا كوح عود بدن ومارا لوغولا يا مركا لجوغا باد دعاس اي مرنبيوت كا وغو ميمسان اي بيبل مندب كا لو يقانو هالكاسو كوحد حوتيين تي يمن اي مامولان كوحد حوتيين تي يمن ايا افري لباتن كساع يوقودن بوحي ويران مركب سيدي شيحنات كانوا كوة جاناد كدا إزرائيل مركب كانوا مجي إيسا لغوصو غابيه MSC يالا شيغا إنو كي يميدي دالكاسي جوردن كنو وجهنا إزرائيل سيدا ورباهين تقاري تبني حالك كوباكال إليهن مركب كوحا لغل ليدين عاي هنديا وحونو كوة جاناد كدا إزرائيل مركب لغرب مركب كان لويرن فافاهم بدل لغا هيني كاسو كو دولدو بدانو حلو فلاها مرايكن كايا حد إسكد دي قيب إني كان نغمان هول غالكا لين عباد عاسي كاسو عانا ياب مرايكن كوحو شاقا إن كبادن شاني طبان دل أي كو جيران دلالك حلو فدل لاها مرايكن كاي مراكيب دغال أوسو دير دوران باد عاسي لو حاكمي أود كوحد حوتيين تيمن لكن حد ورباهين تو حي تبيني سا إن دم ما باه ودمدي اوغو وينا إن إسكد ديدين مراكيب تودا دقال إن يوصو ديران سعودي غايا مركالي كو عليه إن اي ديدين عسيقي مرايكن كا إحا إن يكو بيران هول غالكا دنكا بدا عص سراكيشة سعودي غاها إياه وشيغو ورغيس كا نيوك تايميس إن اي بقرطويدة سعودي غو اي مناسيين إسو أمنيغ قودها إيهور مركا دقالها مركا لأيغو فولينتا هول غالكا إيدا مرا بدا عصن وحيد باتكو نقون كرتان نبت قليدا سعودي غا سادتنا سعودي غو حاقيبو كون نقليه دلالكا إسكا ديدين dalal badan ayaa diiday maraakiibtooda dagaal inay u soo diraan kuwaas oo dib kaga noqday go'aanka dalalkaasi waxa qayb ka sida dalalka Faransiiska, Jarmalka, Netherlands iyo kuwa badan oo ku jira Talyaaniga ayaa diiday dhamaan sababta u diidayna waxa ay qeexeen in ay diideen in ay hoos tagaan Mareykanka oo amarada go'aanada howlgalka badacaas inuu noqdo mid Mareykanka u bixiyo saadartina waa ay diideen in Mareykanka ay hoos tagaan waxayna sheegeen in guud ahaan bay ka baxeen qorshihii ahaa badacaas in maraakiib dagaal la geeyo sida hadda muuqata wax walba way fashilmeen mareekankana kili ayuu ku noqday hadda inuu galbiya oo ilaaliya maraakiibta ganacsiga 72 saac ugu dambeeyay waxaa la sheegay in hal markab kili ah inuu ku xirmid dakada Israa'il kan oo suun u galbinayay mareekanka oo ka galbinayay badda waa hawada sare ee qaar ka mid ah maraakiibtiisa mareekanka hadda wuxuu muuqday in wax walba oo Israa'il ah inuu sameeyo laakiin taasi waxay u muuqataa mid aan si shaqeyn karin marka la eego kooxda xoutiyiinta Yemen waxay u muuqdaan inay laba jibaareen weerarada ka dhanka ah maraakiibta dagaal waa maraakiibta Israa'il ku wajahan wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa sheegaya in Israa'il dhaqaalihii hoos u dhacay tani markii ay ku dhawaaqday dagaalyahanada xoutiyiinta Yemen inay mamnuuceen dhinaca kalena Iran ayaa hadda kordhinaysa awooddeeda dhinaca hubka ah dawladda Iran ayaa u muuqata hadda inay u diyaar garoobi doonto dagaal adag oo ay la gasho Israa'il marka la eego Iraniintu waxay ka xanaaqeen howlgalkii military ee Israa'il ay ka geystay gudaha dalkaasi Suuriya markaasoo la duqeyay qaar ka mid ah dhismayaal iyo weliba goobo ay ku sugnayeen ciidamada ilaalada kacaanka hadda waxaa la leeyahay Iran waxay diyaarinaysaa hubkii ugu waaweynaa casriga waxaa xitaa suurtagal ah ee leedahay warbaahinta caalamka in hubkaas loo qoobiyo unugyada Iran ay taageerto ee ka howlgala ee Iraq, Suuriya iyo waliba qayb ka mid ah Yemen si la mid ah kooxda Hezbollah oo ay Iran ay maalgeliso
dhinaca kale janaalka 12 Israa'iil ayaa ku warramayn xiisada ka dhaxdaaganta guraha Israa'iil tan uu gaartay heerkii ugu sarreeyay xiisadan ayaa salka ku haysa Netanyahu in lagu cadaadiyo in gudahaanba uu aqbalo dalabaadkii Hamas ciidamadana dib loo soo saaro laakiin dalabaadkaas Israa'iil ayaa u muuqatay mid ay qaadan laadahay dad badan ayaa hadda is weydiinaya wada hadalladii Qaahira ayaa halkay ku dambeeyeen wada hadalladii Qaahira ka soconayay uuna dhaxay Israa'iil iyo waliba si la mid ah Falastiiniinta ay garwareen ka heeray dawladda Masar ayaa u muuqda in mid guud ahaan tii sabab burburay oo la iska dhaafay hoggaamiyaha dhinaca siyaasadda Hamas ayaa dib kaga iskaga tagay magaalada Qaahira asagoo dib ugu noqday qayb ka mid ah dalka Turkiga oo markii hore uu ka yimid wada hadallada ayaa fashilmay kadib markii dhinacyadu aysan muujin wax tanaasul ah qof walbana aa u diiday inuu ka gudbo dhammaan boqoladii miiska saarnaad. Israa'iil waa ay diiday ciidankeeda inuu kala baxdo magaalada Qasa. Si la mid ah waxa ay diiday Israa'iil in guud ahaanba xabad joojin rasmi ah la qaata waana labada qodob ee Hamas ay kaga dhagneyd. Laakiin Israa'iiliintu waxay ogolaayeen xabad joojin ugu badnaan hal bil ah iyo si la mid ah in wax ka yar waa isdhaafsiga maxabiista inay socoto kadib ciidanku ay ku sugnaadaan magaalada Qasa. Laakiin dalabaadkaas oo dhan Hamas waa ay diiday. Maxaa ka soconaya hadda magaalada Qasa? Magaalada Qasa waxaa ka dhacay xalay dagaal culus tan iyo shalna dagaal ayaa ka dhacay. Israa'iiliyiintu qasaaray kala kulmeen dagaalka Qasa ka soconaya. Taangiya ayaa la gubay, iska horimaadyo toos ayaana ka dhacay xaafado u dhaxaya magaalada Waqooyiga iyo waliba qaybta Koonfureed. Faahfaahina badan lagama heli karo. Duqeyn ayaa xaalay sidoo kale diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Qasa. Dhinaca kale gudaha Israa'iil waxaa ka jira qorshe u muuqda inuu fashilmay kaas oo la xiriira dadaalada dawladda ay ku doonaysay in dhalinyaro iyo dadka xoogga leh ee waaweyn in la rabay in lagu daro ciidanka Israa'iil si ay ugu biiraan dagaalka maadaama Israa'iil uu waqtigu ku dheeraaday dagaalka Qasa oo galay maalintii 18-aad. Warra ayaa sheegay Netanyahu wasiirkiisa amniga iyo gaashaanniga ay rabeen inay qoraan dhalinyaro badan si ay ugu biiraan dagaalka. Laakiin dalabkaas wuxuu muuqdaa mid aan shaqayn balse tani waxay soo saartay khilaafka gudaha ee kala duwanaanshaha ka jira Israa'iil dadka Israa'iiliyiinta dhalinyarada ah ee xoogga leh ayaa iska diiday inay qayb ka noqdaan ciidanka Israa'iil ayna u dagaalamaan kana dagaalamaan magaalada Qasa. Netanyahu wuxuu hadda wajahayaa xaalad uu muuqato jahwareer xoogan oo la xiriira inuu leeyahay ciidamo u dagaalama dhalinyarada Israa'iilna waxay diideen ka mid noqoshada ciidanka si dagaalka loo adeegsado. Erdogan ayaan eegina markan. Erdogan ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday Ankara markale wuxuu ku celiyay dhaleeceyn uu jeedinayay taageerada reer galbeedka Israa'iil wuxuuna sheegay in Turkigu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo aqoonyahannada iyo waliba saynisyahannada la kulmay cadaadiska sababay la xiriira aragtidooda ku aadan dagaalka Qasa. Waxaa jira xubno badan oo aragtidooda ka hadlay dagaalka Qasa kuwaas oo hadda dunidu ay colaadinayso laakiin wuxuu leeyahay Erdogan cid walba oo ka soo horjeeda ficilada foosha xun ee Israa'iil waan soo dhaweynina waan taageerina. Ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya Netanyahu wuxuu ka sameynayay Qasa iyo waxa ay sameeyeen dadkii hore ee shacabka xasuuqa ayuu yiri. Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Turkidu kama caajisi doonaan dhaleeceynta Israa'iil kula xiiyay in lagula xisaabtamo xasuuqa Qasa. Turkidu sidoo kale waxay wadi doonaan taageerada Falastiin iyadoo lagu taageeri doono dhinac walba. Dhinaca kale wasaaradda dalkaas Spain ayaa maanta shaaciyay inuusan taageeri doonin ciidamada badda madow ee Yurub ee badda cas jooga howlgalka la dagaalanka burcad badeed ee loo isticmaalaya iyo howlgalka xulufada Mareykanka uu ku doonayo inuu ku ilaaliyo maraakiibta ganacsi ee Israa'iil si loo kaga hortagayo weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Spain waxay ahayd dowladdii ugu horeysay iska diiday xulufada Mareykanka ee in maraakiib dagaal ay u soo dirto. Spain ayaa hore u diiday inay qayb ka noqoto howlgalka Mareykanka oo ku ilaalin lahaa maraakiibta ku socota dekedda Israa'iil ee badda cas isticmaalaysa tan oo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay badda cas ka mamnuuceen Israa'iil. Laakiin wasaaraha Spain waxa uu leeyahay ama shaaca ka qaaday inuusan taageeri doonin ciidamada badda madow ku sugan ee Yurub inay qayb ka noqdaan howlgalka badda cas oo ay Mareykanka kula biireen maadaama dowladihii ugu waaweynaa reer galbeedku ay iska diideen aragtidan. Tanina culays kale weyn ayay ku noqon kartaa Israa'iil marka la eegaa.
تلفزيون إسرائيل جنرال لبي تمنى وحقوق الرمي إن أسكري كاترسن قوته عيدا كإسرائيل وكسر لابتة دجال كي مقالة قزة وسرلي أسرع هردا يكدرنا الرصاص كفري صاحب كيسي أجيفي نين كان أسكري جواه قرو وحقوق قرو أسرع جل قزة وكلا ودجال لما يكدرنا صاحب كيسي أي رصاص كوردي هل كاسي نقول إن توربعين تحلل العي tani waa qayb ka mid ah dhacdooyinka la yaab kale ciidamadu ay qasda kala soo noqdeen oo xaaladda adag ay wajahayaan dhinaca kale wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ku waramaya CIA-nka Mareykanka sirdoonkooda inay ku guuldareysan xog badan inay ka keenan dhinaca Shiinaha wargeyskan Wall Street Journal Mareykanka soo baxay ku waramay dhibaatada hay'adaha sirdoon ee Mareykanka ee CIA-da ay ka haystaan Shiinaha dhinacooda iyo sidii shabakadaha Shiinaha ay u dhici lahayeen si ay xog u helaan CIA-da waxay dhibaato xoogan ku qabtaa ama ay aad u dhibsanaysaa awoodda basaasnimo ee Shiinaha tani waa bartilmaameedka ugu sarreeya hay'adaha kadib markii la soo wariyay Shiinaha iyo waliba Mareykanka oo aad u xumaaday xiriirkooda laakiin CIA-da waxay isku dayaysaa in gudaha Shiinuhu ay u dhacdo ay xog ka keento laakiin arintaas waxay u muuqataa mid aan shaqeynin